حزب الحاكم كتلدا دلك سومالن هايي كلميه ايا حفيز عصب كفرتي حافظة اكتوبر مغالدة برعو حفيز كان واي سيجارة اوغو شاقين دوران هاوين وينا حزبك كلميه حافظة سي ايا وحا حاريقة كتشاري قدوميه قربك هاوين كي قبل كتوك داري حزبك كلميه مروى نسرق الياح واي وهليان قدوميه قربك دان يرادة حزبك سي سياسي عبد الله يوسف يسيدو كلا حبنا كم دا مسؤولين تا حزبك تلدا دلك هايي كلميه taageerayaal isugu soo baxay faafka hore ee xafiiska cusub ayaa muujinayay sida ay u taageersan yihiin xisbiga kulmiye waxana uu jawiga goobtu ahaa sidan furitaanka xafiiskan ayaa waxa ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer gudoomiyaha xaafada October Marwo Qadan Cali Dheere siyaasi Aamin Saado iyo maayirka hore ee degmada Burco Cabdirisaaq Maxamed Toor kulmiye mas'uulaan jeclahay maalin iyo leeyle kulmiye oo mas'uulaan jeclahay maalin iyo leeyle waxa maanta nala furaya xafiiskii haweenka ee xisbiga kulmiye waa xuduntii xisbiga waa xaafadii October waa nu ku faraxsanahay waxa lagu yaqaan xaafada October minnimo wada jir iyo taageerada xisbiga kulmiye oo aanay xisbiyada kale waxba ka siinin waxaan ka mid ahaa kaambeydharadii gobolka Togdheer laga qaatay ee loogu talagalay xisbiga kulmiye inay ka noqdaan hormuudka hagi doona waan tanaasulay waxaan u tanaasulay adeerkay jaamaxaaj axmed cabdi jaamaxaaj axmed roobo cidda tabcaysaana waa idinka foodka waxa wax ka talaana waa dhalinyarada iyo dumarka waxaan rajaynaynaa sida maanta u soo shirteen quruxda badan leh dhalinyarada iyo hablaaba inaa maalintaana u shaqaysaan hadii ilaahay ka dhigo waxaa jooga iyaguna wafdi xisbiga oo heer qarana oo uu gudoomiye ku-xigeenkii maxamed kaahin hoggaaminayo waxaa kaloo idin iman doono jooga gudoomiyihii kaambeynka ee gobolka Togdheer jaamac xaaji axmed oo isaguna nin reer October ah aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa caawa inaanu maanta inaanu xafiiskan furno annagu haddaanu nahay reer Togdheer xisbiga kulmiye ayaanu nahay kuna soo baxaynaa insha allah waananu ku guulaysanay ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye iyo siyaasi cabdillaahi yuusuf axmed oo ka tirsan saraakiisha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye waxaana ay ka warrameen taageerada xisbiga kulmiye ku leeyahay xaafada October iyo guud ahaan magaalada Burco xusuustaa doorashadii 2010kii xisbiga kulmiye ku guuleystay raggii gobolka ka shaqayn jiray ka ololeyn jiray kaambeynka gobolka ka shaqayn jiray baan ahaa waxaan xusuustaa codkii kulmiye uga soo baxay boqolkiiba boqol kulmiyuu ahaa maantana waan aaminsanahay inuu sidii yahay waa shamiratiin waa camiratiin alatay noo taallaa waxay tahay muddada yar ee dhow inaynu siino codkeenna kulmiye muuse biixi cabdi xafiiskan cusub ee xisbiga kulmiye ka furtay xaafada October ayaa ka mid noqonaya xafiisyo maalmihii ugu dambeeyey xisbigaasi ka furanayay gudaha magaalada Burco geesta kale siyaasi cabdillaahi yuusuf axmed ayaa munaasabad qada sharaf ah hoteelka nasteex ee magaalada Burco ugu sameeyey dhalinyaro tiro badan oo ka mid ah ardayda jaamacadaha aqoonyahanka iyo dhalinyaro ka kala socotay qaybaha kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco kulankaasi oo daarnaa dardargelinta siyaasadda xisbiga kulmiye iyo sidoo kale u diyaargarowga ololaha maxamed mataan gabalax aerial tv Burco